beesha caalamka ayaa dhaleecaysay weerarkii qaxootiga suuriya sargaal ka tirsan qaramada midoobay ayaa sheegay in weerarka duqaynta ee lagu qaaday xerada qaxootiga ee ku taala dalka suuriya islamarkaasina ay ku dhinteen dad qaxootiya ay ka dhigan tahay dembi dagaal waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in ugu yaraan soddon qof ay ku dhinteen weerarkii lagu qaaday xeradaasi stephen oprien oo qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadantinimada ayaa ku baaqay in la baaro weerarkaasi ka dhacay gobolka idbil